waxaan maanta ka hadlaynaa xaaladda ilniinada iyo fatahaadihii dalka ka dhacay maalmahan aan runtii ku hawlanayn, kuwaasoo ka dhacay gobollada dalka guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladii ugu dambeeyey iyo waxqabadkii iyo wixii nagu soo kordhay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno hay-adda maaraynta masiibooyinka Sodma waxay gaarsiisay ilaa iyo 7,000 oo qoys ayay gaarsiisay oo magaalada Beledweyne ay maanta ugu dambaysay. Waxaan gaarsiinay magaalada Doolow, waxaa ka dilaacay meelaha qaarkood shuumbiyoodkii, waxaan gaarsiinay Dawo iyo Marakaneeco. Waxaan runtii idinla wadaagaynaa saameyntii ay nagu samaysay waxay maraysaa hadda 1,545,000 oo qofood ayay saamaysay. waxaa wadarta ay mataqaanaa barakicisay ay sii gaaraysaa ilaa 700 oo qof ayay sii gaaraysaa. dadka ku dhintay waxay kor u dhaafeen ilaa 55. wadarta hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa 6,000 oo hanti isugu jirto. beeraha ku burburay ama mataqaanaa ay saamaysay biyobaxadu ilaa 200,000 oo hektar ayay maraysaa. runtii waa intaan ka hadlayna beero waxa waaye hirshabeelle, laakiin waxaa dhici karayso gobollada kalentoodna waa la mid. warbixin guud ayaana ka sugaynaa. buundooyinkii burburay waa 2 buundo oo baar dheere iyo buur dhuubo. luuq oo buundadeeda runtii iidana ay cabsi ay ka jirto. meelaha ugu daran ay saamaysa xaaladda fatahaaddu gobolka Gedo waa luuq, baar dheere, Doolow, buur dhuubo iyo ceelwaaq. gobolka Jubbada Hoose, Dhoobley, Afmadow. gobolka Jubbada Dhexe, Jamaame, Saakow. gobolka Bay, Baydhabo, Buur Hakaba, Qansax Dheere, Bardaale. gobolka Bakool, Waajid iyo Xudur. gobolka Hiiraan, Beledweyne. gobolka Mudug, Gaalkacyo. qorshaha hay-adda sanadka inta ka dhiman waxaa qorsheynu yahay inaan gaarno ilaa 200,000 oo qoys oo aan gaarsiino raashin iyo Dawo iyo Marakaneeco iyo tiindhooyin, wax allaal wixii la heli karo. deegaameynta waxaan rabnaa runtii inaan ka hadalno iidana xaaladda deegaameynta meelaha biyomareennada ah. waxaan aragnaa meelaha biyomareennada ah oon horena uga dignay inay weli ay jiraan. gobolkan Banaadir oon joogno waxaan aragnaa meelihii ay biyuhu mari lahaayeen inay guryo ka dhisan yihiin. waxaan runtii ugu baaqaynaa oon ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ka guuraan, inay meelahaasi la banneeyo si biyaha iyo rafaadka aan ku jirnaa looga baxo. waxaan mar kalentood ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay soo gurmato, in laysu kaalmeeyo, in xaaladda jirta ahayn guud ahaan layska kaalmeeyo. hay-adda Sodma waxay ku dadaalaysaa inaan wax gaarsiino ilaalaal intaan wax heli karno. waxaan rabaa inaan u mahad celisho maamul goboleedyada sida dhow noola shaqaynayay oo runtii iyo gobolka Banaadir oo runtii aan uga mahad celinayno, khaasatan wasiiradooda gargaarka ee maaraynta masiibooyinka. waxaan runtii uga mahad celinayaa wada shaqayntaas. waxaana rabnaa in wax allaalay wixii soo gaaro ama ha ka yimaadino dowladda dhexe ama ha ka yimaada hay-adaha, in si wanaagsan loogu qaybiyo oo dadka dhib ku heystaa loo gaarsiiyo. aad iyo aad u mahadsantihiin wada shaqayntiina walaalayaal.